kulan ay isugu yimaadeen wasiirro xildhibaano siyaasiyiin iyo sidoo kale odayaal dhaqameed ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dalka ayaa waxay ku qaadaceen doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan laguna soo doorto xubnaha aqalka sare iyo aqalka hoose iyo madaxweynaha jamhuuriyadda kulanka waxaa goob joog ahaa ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka maxamed cumar carte wasiirka warfaafinta maxamed xayir maareeye wasiirkii hore arrimaha dibadda fawzi yuusuf xaaji aadan siyaasiyiin salaadiin iyo waxgarad kale Sultan Ciidaruus iyo Xilibaan Ibrahim Saleeban oo ka mid ah xubnaha goobta ku sugnaa ayaa akhriyay war saxaafadeed ay soo saareen ayna kaga hadleen arrimaha doorashooyinka. Cadaalad darrada, saami qaybsiga, aqalka sare iyo inaan ka qayb gelin ahaa mid la fahmi karo waxay ku salaysan tahay. Sababta oo ah kuma salaysna hannaanka gobollada ee dastuurku dhigayo. Siyaasiyiinta, salaadiinta iyo waxgaradka midnimada u taagan ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya kana mid ah dawladda dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wakiil uma ahan Soomaaliland ee waxay yihiin xadhig u taagan isku haynta midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya inta laga wada hadlayo. Qoraalkaana waxa weeyaan, waxaanu leenahay mid qolada badasha. kullayba hadii midnimo iyo Soomaalinimo idin ku jirto arintaa waxaanu idin leenahay ku noqdo ilmaade rayaal ku noqdo oo eega oo fikir baan idin leenahay oo waliba waxaanu doonaynaa in aad wax ka bedeshaan oo degdeg wax uga bedeshaan arintaana waanu taageersanahay warqadaas hadaan odayaasha dhaqanka nahay ee soo xulay baarlamaanka aad baan u taageersanahay wax midmadow inagama jiro waa akhrinay muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa jiray cabashooyin kala duwan ay muujirayeen waxgaradka siyaasiyiinta iyo aqoonyahanada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanada waqooyiga dalka iyaga oo qabay dhaliilo kala duwan oo arrimaha doorashada la xiriira Maxamed Ciise Maxamuud Soomaali Cable TV Muqdisho